way doonaysa dalkaaga inay la wareegto Alle subhana wa ta'ala kol kasta dulmanaha waa u gurmada Nasri waa meel ka soo baxay Allah sare waxaan ogeyn oromo oo la heshiisay TPLF iyo Tigray waxa kale oo ogeyn oromo iyo axmaro iskaashan bursaday oo qayb Itoobiya ka mid ah baabeen haya oo leen haya TPLF iyo Tigray na ka dhigay oo salka dhulka u dhiftay waxaan ka dareensanayn oromo oo hanqaltaagaysa inay la wareegto geeska Afrika oo ay barbara qabsato aad ogaadeen iyo Soomaali galbeed ka gud inay barbara iyo Seelac boosaaso iyo Baraawe ay ku haminaysay run ahaantiina arrimaha noocaas ee social media toddobaadyada ugu dambeeyay si weyn oo baaxad weyn ay u haysteen waxaan maragma doonta oo makhraati madoon ah waxa ka socda ogaadeenaya bilii ugu dambeeyay ka socday eegana ka taagan haday noqoto gobolada gayiga ogaadeenaya meel kasto yihiinba daawa son liban erar faafan iyo gobolka la yiraahdo shinil alaasale hore waxaan ogeyn magaalada heerar la oran jiray waxa kale oo ogeyn dir dhaba waxa si raacday baabili oo marka deejigjigaba ogaadeenaya ba gudaha laga weeraray oo xagaas dulcba waa magaranaysa waa gudaha laga soo galay waxaan ognahay tuli guuleed iyo kobta ku dambeysay waxaan soo ognahay oo kale walaalayaal inay yihiin dadka Soomaaliyeed cidna uma maqna eelna uma qodna ama safo life baan ku jiraana dar waan ku imanaya maanta waxaan doonayaa bal waxaas oo aan ka soo hadlay oo toobiga dema wada gaarsiin doonay boontigayga inaan ku abaaro dulmiga Ilaahay subhanahu wa ta'ala kol kor inuu jecelayn oromo ma waxay kol kor ay ahayd kolkeedii hore ma waxay ahayd ma waxay Ilaahay uu siiyay ee ay garan weeyday mise eega waxa ay tahay en oromo kolkeedii hore waxay ahayd oromadii la yaqiin ee salaatul janaasada loo tukaday salaatul janaasa wadan wadamada islaamka kamida ama la yiraah jamhuuriyadda masr al arabiya la yiraah baa waxay u tukatay salaad la yiraahdo salaada salaatul janaasa ayaa loo tukatay yaani fulinimo waxay ka qabaan awood ilaahay u siiyay waxay ku garan waayeen Itoobiya inay ku maamulaan boqolal sano la haystay qarniyaal la haystay intii yaraday joogeen waxaa lagu kari waayay war wadankan nabad ka dhiga oo heshiis keena oo inaga ilmo ku shuuti isku hadaan u nahay Soomaali iyo Canfar iyo qoomiyadaha yareer ee kale ee kooshkii baynu isku nahay isku jinsi baan nahay abaasiini ayna haysan jirtay ilmo adeerayaal oromoy wadankan Itoobiya aan wado xukunno baaliskooga xayaanay sameeyeen balamihii ay la galeen koosh oo dhan oromo waa ka baxay war ilaahay amarkiisa badana xaggee dhaanka loo reeri rag baa dhababay ceelkiiya buu ninkii abwaanka ay goobi jiray oromo waxay sameysaba waa sameysay maanta mana wasna ayay somada dabana uma fayooban laagti tiro kale weey ahmaaro ayaa ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kiciyay dabino aad iyo aad u cawlcawlan u qalqalafsan oo u marmaroora oo aynan Soomaali ka soo baxdeen ayo horta Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu ka badbaadiyay Ilaah baa nasriga iskale isaga guusha bixiya isaga cidii guulsa garanaya dadka kan ku dhaqan ogaadeenina Ilaahay baa u maqan de Ilaahay aan xoreeyo wax kale oo dhahno garanayno Allah aan xoreeyo laakiin waxa muuqata khayaanadii iyo godkii noo qodaysay ciidamadii kumanaanka kun ahaa ee ogaadeenaya lagu soo ururinayay soo Ilaahay mahadiimaan maantaba hadii laga guray soo Ilaahay mahadiimaan liyo booliskii lahaa hubka laga dhigaya oo de macnuhu wuxuu ahaa inta hubka laga dhigo oromana waa taqaanaan oo Soomaaliya oromo wees yaqaanaan dhaqankooda waa naqaanaa dhaqan fulinimo wey waa wixii ku dhacay balballeeyti ree balballeeyti wixii ku dhacay bay doonaysay inay ku sameeyso guud ahaanba mujtamaaca ku dhaqan deegaanka Soomaalida qof kasta oo Soomaaliya waxaan filayaa waa ka dhareegsanaa qodobkaas
برهان وجلوم مع عبتريها جودة ملترية دلك إثيوبيا أما مارشال وح الله وح سرقة عليه عيدا كاب ملترية إثيوبيا أرومو كهذا دقي دجان كين سوكر لنا أروما لوريت لكن الله سبحانه وتعالى مو قدرنه مو سنكسمين أرت إلىها أن أنكسمين إن أرومو أي طبعا بشوي سطع أي وح أرور سطع عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سود ولا صاحب بيال إلىها سافر كهاره مدن إن سلعة شكر لوتك أحمره نمك اللي يلا أنا وحنا نقدر دارنا الصومالي أرومو نقدر نمك تكريج اللي يلا الصومالي محمد أرومو نقدر سوف حدود بان وداغنا رقم بان وداغنا وانو سكرنانا دامع ايضانو نقانا داقال هاد دايقا دانو قرنانا ماشي كبلا بيسو انا قمانان هالمامين وحي اروما قصة ما يساي دادكو داشي ديگان كسومال وحانو هالمامي كرنما لكن جارنمو اسلامنمو يكوشنمو وحلي لها دا اللولا دافيا اذي ياد هسا هاتي دابنا دا اي مليكتي اي هاد دفشل محاكم دا dabanada waxa kamida koow deegaanka Soomaalida wax Soomaali la ilaahay inaan loogu imanin muddo labada sano ee soo socota faafan in la wareego koow qodob uu ahaa juqraafiyeen hadda way ku jirtaa juqraafiyada Itoobiya qaybta oromada ayay faafan ku jirtaa oo gashteen erar waa laga saaro xaqooda ay gashteen shiniile dir dhaba ugu dambeeyay xaqooda ay gashteen soon liban iyo daawo xaqooda ay gashteen waad fahanteen Sooma hage dhanka loo rari rag baad dhababay eelkii sheeke la yiraahdo way isu qaban wayday baash hase ahaatee oromo TPLFna way soo dirdireen ahmarana waxa weeyaan maanta ayay ugu dambeystii fooda ay istareen dagaalka maanta marka looga toobin garaacayo dalka Itoobiya durbaankiisa maanta uu ka dhacay ama rasaasta iyo xeenkeeda iyo daryanka uu ka socdo magaalada ugu dhow Addis Ababa magaceeda la yiraahdo Dabra Burhan ay waa laga soo gudbay saad xogaha wala socotaan waa iska musnayn laakiin waa laga soo gudbay Gondar iyo Bahardar iyo Laalibeele iyo waa la iskala yimid jaalayaal waa la iskala yimid xagga arradaas waa la soo cunay ragan waa la soo cunay aan waxa igu maqaala sida aan xog ku hayo kolo meelaha aan faraha dhuumnaa iyo qolihi aan ku xidnaa ay waxay soo dusiyeen ciidan 400,000 ama 400,000 aan ka yareyn oo Eritreana oo special command doosa oo ragga ah lafaha magaranaysa feenta waxba aan dhaafina oo dabagaba in ay waxa weeyaan ahmaaradii ciidankoodii bartanka ugu jiraan askari kasta oo ahmaara oo dib u jeestana ninka Eritreanka uu dhafurnay ahmaaradu dalkeedii bay joogtaa dalkayadaas kale waa mahmahda waxaan u soo qaatay asalkeeda banaanba horta qoomiyad fure yihiin ma jirto qofku markuu gurigiisa joogo waa geesi ma yaa qodobka in la isla fahmo weey TPLF iyada 4 milyan ayaa loo gal way Eritrea gal weeyday Oromo gal weeyday Ahmara gal weeyday waa loo gal way macnaha 110 milyan ama 120 milyan iyo 5 milyan oo Eritreana isugu tagay iyo waliba Djibouti oo xagan ka taageeraysa waa fahanteen Sooma xaqluhu asalkiisa banaan horta waa guuleystay haddii xaq leh ha guuleysto ama ahmar ha ahaad ama orom ha ahaadeen ninka xaqlihi ha guuleysto waxaan leenahay ahmar ay welcome soo socda Ilaahay baa cadawiin idin bixiyay soo socda anagu cidna maanaan dulmiin hadaan Soomaali nahay oromana waan kari weynay oo waxa weeyaan gar waa loo islaame meel aan u raacnaan garan weynay una gurman mayna oromo anaga idin sheegayna runtay ku soo socdo oo Addis Ababa isku wareysta oromo ayaan ilaanay waxa horta cad oo muuqata afurqe wixii la lahaa uu soo booqanaya Addis Ababa beenbe noqotay waadida inuu yimaado Addis Ababa Allah musta'an oromo iy ahmarana xabaal iyo ninkeed loo kala dhaqaaq ayay sheekadu ay u cadahay waxa ilaahay mahadiyey marka wixii aan ka soo sheekeyay ee soo dulmaray ma si falanqayn karo waqti saas walaalayaal ma haysto in ay noqdeen say ku dhan yihiin ba hal bacaad lagu lisay ama TPLF ha adeegsado war waayeen salaam aya dhamaantii saaxiibayaal ama TPLF ha adeegsado
يضرب عقل جاذو وحاول ين عقل لاذا يعرر محل أمانة تي بي ألف هذا الدجال كصوب بحدي وتكرهه هذا الدجال كصوب بحين حالنا تكرهه نمك عاص إيه الباتي هنا وحب حب ودل كيني أنتي نجاستا أنتي نجاستا أنا وحن دوني إن نمك أنا أرمادا اللي يلاهدو إيشين إلا دتخي كوبا بيجي ورنما ياهو حسابي ويدن بيسا وحي مودي سا أرمادو إن أنا ساقو هالمامي سان الله أنسان كل لوبين وحين نقول سمي سوأنا أقولنا لكن قال نما أهل نما يا مسلم إسلام نما أنو إيش هو ورجلنا يا أحمر هذا يتكرر يا سانو أرقنه وحويان أن أحمره هي استاجم بانو لنا تصبح هي فاتحة لنا يروجنا وليبا نصر إلهي وي كل هذا قان رصاق شن وأد ما هسنتهين وتكسر جذبتين أذ والله يلا لبلا يدس يو مقرن إسحاق أصاق شن أذ بدو ما هسنتين ورجسي ألبتي إلا شاو قبل كل يلاهو أو أي مقالدن أدس أي قشو وحويان إلا قان رين تقول حيس أحمره إسكالي إدين كالي تكره أنا إم بعد كذا درستن إدين كالي أنا قوارو ينسينا عم فرت هذا كذا درستن وانا ينسينا صو صو عذانو إدين لنا waxa weeyaan dagaalka axmaarada iyo maahan Itoobiya dagaalka dhex socda ma jiro meeshan laba qoomiyad baa saysta oromo iyo axmaaro weey waadawgayga ilaahay cadaw u bixii wixii la ila maagana ama qofka Soomaaliga la la maagana horta ilaahay waa og yahay qofka aqliga oo saaxiibkina waa og yahay marka qodobka horta ugu muhiimsan oo soo galay maanta intaas weeye waa falaariga godi waxay ilaahay mahadiya deegaanka xamaarudu uu yahay deegaan wada buuraleya oo magaran haysaa jabhadnimadana ku fiican dagaalka ku fiican waxa weyn istaraatiijiyad leh lagu jabhadeyn karo midho ka baxaan dhandhanaan iyo tiin laga helo lagu noolan karo wi ma ahan deegaanka xamaaradu deegaanka Tigreega ee lama deegaanka oo kale ma waxa kale ilaahay mahadiya TBLF say shacabigeedu u raaceen axmaarana inuu shacabigeedu u raacay isoo gala ama isoo maraba malagi gala inay yihiin deegaanka soo gobolada axmaaradu inay saa yihiin ba horta ilaahay mahadii dhanka halka lagu furi iyadoo taala waxa kale ilaahay mahadii oromo tabartay lahayd ciidanka ogaaday inay kaliye soo rarati oo soo gurto ilaa xalay ilaa habeenkii afka weynaa hore ilaa todobaadyadan ba ciidan ba saa uga baxay hoorsa guday ka soo baxayay ogaadeen ay gudheeda ka soo baxayay jijiye ka soo baxayay na soo dhaafay na soo dhaafaan oo ilaanay na calad ilaahay idin ku dhacdo habaaridin ku dhac madha nag allah idin ka siiyay na soo dhaafa hadii kale hubkaan idin ka furayna anagu waan soo jeednaa dadka shacabka deegaanka Soomaalida hubkaan idin ka furanayna waxaan heerinayna weli ku shidnimadii idin heelin mayne na soo dhaafo ogaadheenan iyo cayaankiinan iyo waxan meesha jooga oo waxa weeyaan beerleyda ka soo qaada deegaan iyo dal Soomaaliyeed oroma intaas aanu digneen ugu direyna waxa weeye Abi Ahmed wuxuu maanta leeyahay mana wasni warna iraac sidii naagta dhiladahayd mana wasni warna iraac ma maqashayn ad baan ugu faraxsanahay anigu waxa weeye guul darada u soo hoyatay Abi Ahmed been idin sheegmay aanu cadawgii Ilaahay baan u aqaanaa Abi Ahmed cadawgii umada Soomaaliyeed waa u aqaanaa sidoo kale oromo cadawgii umada Soomaaliyeed oo number 1 ah weeyaan waxayna tustay inaannu ka hadalno baa waajib la qabanta hadaan ka yimaado umada Soomaaliyeed dehaday doonta hurdo kol haday axmaar oo odaheedi iyo ay soo jabsatay karkeediba ay soo jabsatay oo xukunki iyo meesha loo duulayna ay Addis Ababa tahay waxaan leenahay inama iyo axmaar ay Addis Ababa leedeen kama xiga waa dalkiina ay qabsada Addis awi xukunka ka qaata oromo waxa kale oo leenahay oromo ay anaga horta idin gurman mayno laakiin dalkiina axmaar qabsanaysa hadaad xinay leedihiin ood siyaasad leedihiin ood rag kartila tihiin anigu tagreega waan ku kalsoonahay inay boqolkiiba boqol isdifaaci doonaan Eritrean way iska celin karaan axmaaran way iska celin karaan laakiin rag aanan ku kalsooneyn ee fulayda ee bootada badan nin fulay haduu ku lugta kama kaco nin dhagala aan haduu ku lugta kama kaco deemidaarkiisa ma fahmaysid oromo weeyaan
aan kun sano lama gumaysteen haday dad nool yihiin waxaan soo ugu baaqaya kooda onaagta ah ee jabhada iyo kooda ugu weyn ee Jawhar Maxamed ah waa waayo aanu waan mucaarsana waxaan ku mucaarsanahay waxba aan arkaanu aniga way khiyaantay oromo waxba meena ilaahrin hadan Soomaaliye xagga ilaahay baan ka noolahay laakiin dhinaceeda aanu waan ka dhintay waa hore waxba isu gaban mayno ani biyana isu gaban mayno oromo waa snaqaana Itoobiya dhana waanu snaqaana Soomaali baan een oromoy kala tabarta kala taagta horta iska celisay ahmaaro iyo xukunkaaga u dhiibtay ayo carartay dadtaadi adigay ku taala waxaan sajeclaan lahaa ahmaaro wixii la lahaado waa fulay la yiraahdo waa fulay oo la yiraahdo ahmaaro ma dagaalanto oo deegaankooda ay ka soo carreen maantaba waka way carar waayeen oo kuwii ma garanaysaa Itoobiyaanka inta jilbaha dhulka u dhigeen oo nash iyo washta ka galiyeen ba ay soo baacsadeen wuxuushti ka joogta deegaankooda khald buu jooga askari oromi deegaanka xamarad waa khald buu sida uu Soomaali state uu jooga askariga oromadii buu waxa weeyaan khaldka uu joogo buu deegaanka xamaradana khald ugu jooga lasma horan lasmana baahna cidna idin ma yarna oromoy dhaqan xumadiina iyo kibirkiina ku aadeen idinka idin taala horta ciidanka gacanta kuma haystaan wax alla wixii military ee Itoobiya ku jiray oromo ahmaara aha ahmaaradoodii bay aadeen wixii federaal ku jiray baarlamaankeena la xidxid la kala bax ganacsigi waxay oromo ay isbaaray ama ay muuradugi karto muuradugtay maxay ku nuugtaa maxayse ka nuugtaa bay mareysa waa nasri ilaahay weeyaan waxaanse jecla inayna nagu kalifin oromo inaanu hadda u soo heelino ayaanu ka codsanayna waxaan ka codsanaynaa horta Addis Ababa la isla soo geli doonaa oromoy meeshaad finfinna u taqaanaan baa ahmaara aad isugu iman haysaan faano halkaas aad isku wareysan doontaan waan ognahay Abiye Axmed onaag ama jabhadii ola ma weeraro isma laayaan intaa malaayiin ciidan aad tababarinaysaan oromoy finfinna haddaad difaacan kartaan difaacda annagu qaylay inay noo timaado haddaan nahay deegaan Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed inay noo timaado qaylo dhaan oo la yiraahdo Addis Ababa Axmaara qabsatay waanu ku qasbanaanaynaa dhulkiinana inaanu qaadano idin soo galno idin heelin mayno dhulkiinaanu qaadanaynaa Addis Ababana annaga ugu imanaynaa Axmaara kolka farriintu way caddahay haddaad difaacan weydan haddaad laakiin aad sabab difaacataan Oromo idinkii iyo horta waas ku maraysaa ahmaaro halka ay soo dhaafmeen rag rag dhaleba tiine de waxa weeyaan ku wadaan odan dhahina laakiin maanta istifaaci weeydan wax alla waxa dhul leedahay inay deegan noo soo xiga anaguna waan qaadanaa ahmaaro iyo anaguna waas naqaana hadaanay dad Soomaaliyeed si fiican baanu soo naqaana ninaana dhul uu nahay kuma dagaalami karo ahmaaro say maanta uu noqotay yaan yur minankeedi joogta miciye libaax bay yaalatay u yaalatay baa la yaga baahan yahay Addis Ababa maalinta ahmaara soo gasho inay oromadu xiniyo u yeelato maanta soo baahan yahay finkii iyo suurtii baa la afuufay way holcaysa meel macaan oo daawasho iyo waxa weeyaan barkinta oo la dheereystay u tahay dadka u dhashay ogaadeenaya bay xaaladu maraysa ay ay dhaaftay geeska qabay maraysa anagu gees qaban mayno wallahi naga tahay gees qaban mayno halka waan daawanaynaa waayo dulmi baa sameeyseen khayaanad nagu sameeyseen waxa weeyaan dabin baan noo dhigteen laakiin ilaahay baa naga badbaadiyay waxa dhigteen oo dhan allahna wuxuu idin bixiyaa ahmaaro hu allah isku keensiyo hulug iyo halag hilibkiinu ilaahay waxa weeyaan ka dhigo hilibka oromada ha ka dhigo waxa weeyaan wax lagu quraacdo oo lagu qadiyo halkaaba noo istaagteen waxa meedan oo rabeen allah aasiiski ahmaaro iyo oromo ha isku halaago gulbay taanig qodobka anigoo Soomaaliyaansa u hadlayaa sababtan waxa weeyaan waxaad eela hadheen anigu garan maayo nin weyn wadki waa yaqaanaa waanu garanaynaa hadaan Soomaalina waxa damacsaneedan iyo idinkoon awood ba helin meesha durba marteen bad Soomaaliyeed baan rabnaa barbaraan rabnaa waxa weeyaan dooraalaan rabnaa awa maxaa meesha boosaasaan rabnaa waan idin kari la'aynba waad istaagi weydeen warsal cale shimbirtii
دب غور قالوا قاضي أبول كذي جلسي بعد نقطتين خبرتنا لهيدن جب هدني ما تقانان حالات يوم ملتري ما تقانان سوى حلو ما ملقرن ما يسان سيد الله توكسلو أي وحلو بريا تقانان أبليس ناخيني يدقون أبوسي بعد تقانان حنس لها تدبس لادي ويان واقع جيسك أفريكا لجان قادي كرا قبل نمدا أغادين إيا أرامي يكاادك لبدا قبل ويران مدح بنين كرا ويان دكا كان أرامي اللي يداهدو وحاسن نقول نقطين شمبرتي تبكا قادي قوري جيدي قبتيبا نقول نقطين إذن كوصا أوهو العيا أولو ليا أوكتيهين إني إرتريا إدقال حانك صوغ الشي أوكتيهين تكره واحد قصة ما يسان ودكتين خيانة يا هذانا أتسي أرديسان مركب تعلم ما يدان دكانن أرامي إسكيلية أحمر وحبا هندهينا عيد الناس صدرة إيه سومالي الدجال كسوقلة أحمر ردون سايسان لبا قرا نتهين السوقين جرمن ما ينو وحيتو بيها ردين جرمني مجرو وحكوش ليلا داي مجرو استفاع عنو إذلنا ودكتين وغاديريا يا حبط ده كولول ويدون تقانان ورمو لوغا شيكين مايا تكري بانو هالكا دغنانو مخراتي جدا جوريدا او اه مدحوينها ديغانكا تكريغا ايا مرغ مدون نو اه حدانو ناي سومالي تي بي ال فان نو ايرترينا وابانا تقانا ددي هيلو نسبا او كولكا اي قولو تاغير تاهي تاغيرا او غرب سيانو اهين حريه ايرترينا انغا كيناي فرتان دونه قريسا إرتريه فرتان دونه بقريسا أحمرنا سيدا نودي معهن إتوبيا الله سكوج العنا يا كل كير رفادنا قصب على وكلا جوجينا يا إتوبيا وح إتوبيا عندنا اللي رادعي مجري دونان من جريا يا دون أنت ويوقتهاي ويوقتهاي أنتس لكن وح قدرة يا نور منا كذي جوقتين لا تقو جوري لا تقو لقو ما ملابا خلاص عيل قدب كاس أيها وحبا هيا كونفارم إن اللي جداه وهوصل لغا حرق واتفا هنتين سومان دم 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 إيا بوطادان فراد دق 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 إيا ولد فور حير حيران إيا كوحنا ورمو بيراها لغا سوق هذا إيا ألادي إيا وراغا دي وحان لسو أروريين ومد لحدقو دالك هدي جوكتو موادنين واقف إيا قرد روي ووحي تكرايقا كوحين وايي سيداد دي مليان عيدان كاي لغيي dagaha laga soo cadaabay ee laga soo xoreeyay ee TBLF ay diiday weey cidina ma yeeli doonto kulka waxaas waa neefsaday waxaan u neefsaday maanta LF ka yaraan soo galay waa nafis Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri la taqanud min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a war ilaahay waa naxariistaa naxariista ilaahayna lagama qoosanayo kama aanan qoosan anagu waa soo halgannay أهل كيّة قرابة يا وكسو ويني هل يشو هدو واوين بان كسو وين حريدي إتو بيوردان أيا سوك هيا تكتاي عدنا ما ينو قرماني إلا هيبا نو قرمدي حتى الصومالي ما ينو حاويان إنك السوء محاستا نضانو بيغن جرني أونو الصومالي نعنقا أو دالك عن ليناي أو تاريخ الصومالي دا عنقا عنهاي هدنا سيدا عايتهاي دول مبين نقاس ما ييغلفتي وادو أو قايبين نقاس مينا ييبا مانتر رقمدي أو الصومالي لاناي كوكا هاي مرّاقة دولميغو وحاوي حقلوه كل قصة واقولي سنة ياه قفك الشهيد كا ايقورو يسي جوغا ايان يور منان كيدي جوغتيه كل قصة ساي حقلا دولميغو يانان سماينين اوذن حد قدبين وي حد كاقينات كوي كاوتو إلاهي كعبستو هدا ينتا قرن ويدود هنقورو كاسو دعو او ترا تكري آني غالي او احمار ريجان آني غالي او عنفر ريجان آني غالي او اللك البحديد وحاوي حكم ما هنا يزيد دم عاص هري حيلة ثلاثة وصو خساري من جست حيلة مريم با كحي جاي وكسي دبا خساري وإريتريا كبحيي ملا سنوي با كسي دبا خساري ماذا حد يكفر ماي تي بي ألف با هاي سنكري ويدي وقادينيا وأرمي هاي سنكري ويدي وأمارا ريجن هاي سنكري ويدي وكل كي عذاب انتي كعررتي وهدنا gurigeedii laga gadeeb tag waxaad geysato waa ku furan yahay Allaahna subhanahu wa ta'ala dulmiga waxa weeyaan raali kamaan ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado waa ka daba tagaya waana waxa ween
الجزاء والإحسان إلا الإحسان واللقاء بالمرنية قوضبك قفكي قالها إيتو بيانها نواقوي بين ماهن قفكي مسلمهانا وكدر سيه وواقوي ألا إن نصر الله القريب سيداكينيك قوضبك دي لولقي waxa waajib ku ah in Soomaali Mariyooley ama shacabiga deegaanka Soomaalida ee gobnimadoonka ah ena gunta ahayn ee goobta ah ee dhashii halgan ah ee aabayaashood u soo waayay xaqqa iyo xuquuqda ee deegaankooda agoonta ilaa xilligan ku ah ee koodi xisbiga ay koodi dawladda ahaba wiil oromahay maanta uu waxa weyn nagnag leeyahay ee ciidankooda lagu hadjabay in hubka laga dhigay ee la doonayo in deegaankooda la qaado dadkan la wada biraayo waajib waxa ku horta inay Ilaahay u shukr naqaan kalkoore iniyo in la kaftamo ma ahan waajibaadka inna huramba waxa uu yahay inaynu tasbiixsano oo nu ducada iyo faatixada badino inay nimankii axmaarada adis awba soo galaan halka hadii mar soo galaan waxa hubaala inay isku farxalan doonto waxa hubaala oo kale tikraago inayna ogolayn inay xamaar ay qabsato meesha aad sawaba waxa hubaal oo kale oromaduna inay xiniyo dagaalmi doonto iyaduna waxa hubaal noqonaysa marka muqdisho iyo 99kii iyo waxa weynay 6kii iyo 3kii iyo qabqablayaashii inay sheeko raqiisa oo yar oo gaaban ay noqon doonto sababtoo ah muqdisho waxay ahayd Soomaalidu waa hal qabiil weeye Soomaalidu hal qaran weeye hal diin ay leeyihiin hal dhaqan bay leeyihiin af garash ay leeyihiin kaliyeeta laakiin oromo iyo ahmaro iyo tigre balawo ka imel ka sa inta suqoomiyood oo kala diin diina oo mid mid aaminsan hatta horto dhogoskii ba kala baxay say isugu timaadaayo way adkaan doontaa soo marka lama dhihi karo hilibka Itoobiyaanku iib ku noqon doonaa magaalada Addis Ababa. Waan rajaynaynaa anagu waa bilaadan laakiin waxay noo geysteen waxaan la iloobi karin. Waxa kan ogaashteela suugan keenay la kabkabayo waa wax najaasi wey. Ilaahay waxaan weydiisanay. Ilaahana badbaadiyay ee axmaari oromay isku kiciyay waxaan ku weydiisanaynaa in Addis Ababa la isku galo wixii muslimi hadaas ka si qaxeen. Ha ka yaaceen meesha ha ka yaaceen ha u banayeen. Oromo iyo Ahmaro inay isku arkaan oo la isku fidho ayaan doonayna ha loo baneeyo waxa weeye Tigray oo dhaxdooda ha gelin Canfaray ha gelin anagu hadaan Soomaaliland ma galeyno Ahmaro iyo Oromo waxa weeyaan iyaga wax isku haysteen horta ha soo kala daaleen ha soo jilceen intaas aan leenahay dadka Soomaalida ee ku dhaqan Soomaali galbeed ama ogaadeen iyo ku dhaqan waayadii dambe si xun ayay u barbarriqanayeen anigu waan la socday waxa kale oo aan arkayay ugaasiya dhaqameedyo dad ehel iyo qaraabo isku ah oo social media-yihi waxa weeyaan ki hadlaba ka kale qolidiisu soo qaadanay oo moodayso dadka social media-ha ku sugan u dhashay deegaankeena inay fidna iyo dagaal aan loo baahnayn ba on la arkin ba looma baahna laba qof oo Soomaali oo muranta maanta looma baahna in la boonbooniyo ummada in la kala qaboojiyo weeyaan in tasaalu xalabadiyo weeye hadii wiil Soomaaliya ay dilaan qolyo Soomaali iyo qof Soomaali dilo in la boonboonayo social media waa ceeb weeyaan ka xishooda waliba waxaan toos ula hadlayaa labadan gobol ee Jarar iyo waxa weeyaan qoraxay sanka iska marmaraya wardadii eelbeed inkaas ugu dhaw ciidineed ino kala xigto eel iyo qaraabatin oodna idinka isugu xiga war idinka is horan dadkan iyo dalkana idinka waxa weeyaan majlis iyo hoggaankiisa waxa weeyaan u xigo oo leedinka ka waaya oo hoggaamiya baashan naga daaya marmaroorka iyo madmadowga ummadan waji u bixiya hadeedan waji u bixin karin idinka dhaxliina yeen idinka tafan inta Itoobiya kala dhaqaaqayso Nasri ee banoo furmayo Addis Ababa lagu weysaysan doono oo dhig qulquli doono inta ilmaadeer aanu kaadi intaas aan ku cusaynaa anagu hadaan nahay deegaanka Soomaalida ku dhaqneyd intaas wax kale aan kama cusaneyn dalkan Soomaali baan leh Maxamed Subeerow dalkan Soomaali baa kula leh
إن أدو حشني مالا تمادده أدو إس إكتدوا عيبو ين أغادي نيمة كبا يموك عيبوي مركا هوان لدينا يابان ناي أو سومالي با لدينا يابان حشوا ده المدريا تيب سوق اللابتا تانتو ودن يديد ما أهان أنا دين لها اللي لغا حبور أدو أسكالي أو قبر الدهر أدو أسكالي مغي سومالي نيمة دادك تكتو أغادي نبا تكتو أغادي نكي باد كسي تكتو محمد سوير با تكتو ورحجانك هو النادي أنت خبطن دسل عليه مالك استوات قبصتي وحانو كورني وقبصو أنا وهذا إنه هاي دتك إيه الكا هاي سالو كنوري ورا يسويعنا هاي سويع صح سومالي وحي لندنالي مع معاني كجرا هذا طير هسول وسارة وانو كسينو قاضانو كنوري هذا إنه السومالي ديجان كبر كان قاضو هذا هو ويل سومالي ومحمد سويرو وقاعدين قاضو كوما هاي سنو نيو kuguma sahaysano sidoo kale xukunka ogaadeen iyo kuguma haysan adigu ah maxamed subir qabso imanka allah ka qaaday qabso hoggaamiy deegaanka soomaalida adigu maxamed subir sidoo kale jawaadi tunka weynada oo la fay goobnimo doonka aad kuguma haysano warqadabkaana ma la fahmay hadhow baa laga yaaba in ay meelaha neeni ka dhahane adigu maxamed subir taana hoggaamiy wartii maraykanka in joogna xitaa adigoo maxamed subeer haysta hayso buuraha la ful laakiin wadda toosan oo lagaaga baahan yahay inaad arag caliye hagees maran wara axmedo war wax ku salaamay axmed cali talaye talaye war wa soo gali doonaa een leefka ilaas caanood waan soo gali doonaa insha Allah qabso saaxib waa yahay qabso كم مرة قبصة وريا كم مرة قبعة أبو وقت ما يستاهل ورا في وقوه هل مره كلام فوسي الا يا احمد طب صور على ركبتاو احمد علي وانكو سلام والله سؤال دو سؤال سناجي عين واوسو سعدي لكن هدي نوان كاسي مانتا هيليو قرم بوغو باهنا صابتو واسكو في اللاذين لول باهنتا مانتا ماشي لوغو باهنا يهارتكوان بوغو يكاشحين ان بدا ما كدو واجيي الهي واو بحيي نوانكي اوغادين ايبسان جريني مانتا يكويا عان راكا طولك عاد بوصو دوين يقول كوري قرادو وكسو دوين وانكو سلام ايه سلام والله مستر سحان الدول مدبرن عبد الدلمر يو أريد أعاد مروح هنا أريد أعاد ليحبور كسع وطوى أرين أعادوكم أريد أعوح يا ليلة واقرتي حالك قف مرس حدنا شيدار بكشي وعبارينا أريد أعيد دبادة كسي وضع آدي آد آدي آد نلعنانت نلعنانت وحنا نصلا إهل كيو فاملي إيه ايوه حافظي ويه غير مكلا اها وهل قيت مركا دولتي خاطبه دولتي ها وعلي ويه تواصل لنا دولتي خاطبه حقي وحمريان احمد ايه راه جعابه ما شاء الله تاس ويه دولتاس وهل بصي هذا مدعويني يقولي شي يقولي بارما كادتر عبد ربي ما يي وحل سويا يقولي وسيرده تاس هذا ريدا يوبا هانتهي
يدو اعتراف لما تجي لها بقى اعتراف ترى هو اعتراف عليه هذه نسال ما تصبرنا وين ولا حسنتا مركا هذه لو رجعت وما شاء الله وما شاء الله وانا كوف راح سنا وهو هم بليان هنا دولة خاتمه وهو هم بليان هنا سدوا كلا جراد قولي جراد كه جامين هيا واني أو جراد داير أو جيسيا يو إن سورانو إن على رجع على يرتع روس ما الله هين نيد ويجيرت سور سنا يعين إن أي كل أم قرن يسا أي دقائق دارا ودوا سوين لكن ضدك كان إل كأي أساس راعي دارا ragan nimadi iyo kartidii daraawishnimada loo yiqeynay moojin doona ma aheyn horta aan waska aamusay sawta aan musnaheena waxay ahayd waa guul iyo farxad weeyaan ma sha Allah adiyad marka hadaan guuleysto marka waa inaad fadhig wax ku daawado xilligan nasan lahaa la gaaray waagad kolka waan hambalyeenana khaatumaysteed dawladdaas kolka hadda ay dhameystirantu kulli hadda baarlamaankeeda waa la dhisan maqlayo waa dhameystiran tahay khaatumo state tan de federaalku waa ku qasbanaysa oo waynu ku qasbi doonaa ila juuji waa ma juuj baanahay federaalku waa kugu qasbaya qof kugu qasban adigu baahi laba hortiisii oo wax kugu qasban Soomaaliya weeye meesho dowlad Soomaaliya ee haa qofkii calanka buluuga diidaya sayidkiiba way taageen oo taale u dhiseere iyaga u taalay haa marka federaalku waa wax kugu qasban weeye ya haraagi go'caad ku hareena hadda yegi baba tool baba haystaba waxaan maleenaya hadda in wax ku hareena iska bayar yihiin baa in riyaal la leeyahay raabeen marka waxaan ka suganaa ugu yagan hadda soo socda gudahooda kulliba dhinacba u dhacsan ariyaad maanta Ethiopia aan soo galo rugmanaysa moogtay waagartay day khaatumana wixii lagu hayay tigraag ee ahayna waanu isogeyn naaka kan ee waxa weyn idoorka maana awalba maysa ku dhaganaan oo xoog iyo karti ma isku ku haysanay siyaasad qallo cabtay ahay cidina xoog isma qasato siyaasad yar qallo cabtay ahay dawladda hadda khaatumana dhisayna waa wada rag pressure oo dhalinyaro ah oo wada een diin iyo mucallimiin ah maadi iyo diini ba marka waa wax idoo wada taageersan yahay marka waa maasha Allah taa warwar taa warajigan waa xayr sanito waagana ilaahay waayo jeecinaya adii rabbigu oo ducaynana shukraan ma ay waxaan ka hadlay maanta oromay oromo waa focus ku nimanka oromaha oo duuray ma garanaysa gardarro wadi baan ka hadlayay iyo garaado hadda waska soo qabta laakiin de inaan ku yara xusuusiyan baan doonayaa inaan arga calay ma faant may aad baan ku salaamayaa oromadaasina jawaab dambiga laga galay dhagaxbuur baa dhagaxbuur oo wax laga hadlayaa qabridaar markii ay dadka shacabka laayeen inkaarta baa ku dhacday Ethiopia inkaar baa ku dhacday oo nimanku aqli ma lahan iyo aqli ma lahan waxa weeyaan xataa waxyaalo badan baan xeerneyna waa fahmi waayeen marka maanta u taala haddii sabab wax 100 kilometer iyo siyaada ayaa loo soo jiraa san maqlay waaya barnaamijkaaga waa fuu sheeg galay waa la xabariyan ee dabad gudbi saaxiib waa yaa saaxiib ra khaatumiya khaatumiya dawladdeedan salaamaya aad baan ku salaamayaa garado salaamayaa ay waan gartay wariyaraha warta fiidiyowga muqaalka waa ku dheeraaday waxaan ayaa algama saxane magabadaana anigu hadda